وزير كامنجا جداها وزارة فدرال صوماليا وزير دوح برشادة وزير معين كذا بدون قوانين بنادر يقدمية هاي قوانين دي سيدو كلا على إن حويها جو إن حليبا على حويها بدي جوكتة ده بارما برشادة قرا شعب بارما فدرال صوماليا يو قدمية شا دعموي ك غلط حال كان نقوله سوكان يو قدمية ميدوغا يو سيدو كلا قدوم ك Somali Football Federation SSF oo nagala joog gudoomiyaha deegaanka George iyo gudoonka intiisa kalaba markaa waxaan ku salaam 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 aleekum raxmatullaahi ta'ala wa barakaatuh ee runtii hadal wixii qiimo lahaa waxay noo soo gabagabeeyay wasiirada iyo gudoomiyaha kaliya oo waxa rawaan inaan ku daro koobkan ee waxa uu ka faa'iideysan doona hadda 32 dugsi ayaa ciyaareeyso wadarta guudna waa 800 oo ciyaartoy kaliya muhiimadu markaa uu lahaa koobkan ama ahamiyadda laga leeyahay waxay tahay saddex ujeedoor mid ka waad ay ah isdhexgal bulsho oo maxay tolo kor u qaadayso isdhexgal bulsho iyo maxay tolo ayna maxay bulshadu markay isdhexgalaan halkaas inay ka sii siyaadeyso ayna xasilin iyo amni mid labaad oo aan ugu talagalnay ciyaartoyda dugsiyada ay ka dheelaayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka gobolada laga qaban doono hadduu la yiraahdo inaan uga faa'iideysano ciyaartoyda heerarka kala duwan ee xulkeena qaranka hadday aan leeyahay 17 jirada 15 jirada iyo kuwa ka yarba sidoo kale koobka maamul goboleedka soo socda ayaguna halkaan waxa insha Allah ay ka xulan doonaan ama ka heli doonaan ciyaartoy heer caalami ah mid saacad oo ayadana rabno ugu muhiimsan waxay tahay dugsiyadu ayaguna inay helaan labada bilood ee fasaxyada ah بدلكي أرضي ذا يكون مشغول لهايين وحيالا دراجس أما يكون مشغول لهايين فايلنتي أو خلالا سوحس يكون مشغول لهايين إن لا يوم مشغولي أو دنكا هرمرك إيه نال يرد استحقال كي أسو جيسدا رونتي هذا نو فرح سنة قلبت هل كان إن أن كده فرنو مدك دي ترتن كان أو مدد سنة ده أن لقوانين سيد وزير كشيغي لكن إن شاء الله واجوبتين دونا سنة كان سنة كي سوو رأيوه وعن روا هل كان أماني بقوادين إن أن وجهيديو inta ma taqaana gacanta weyn nagu siisay koobka inuu qabsoomo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha iyo gudoomiyasha degmooyinka ee laantooda in suurgalay sidoo kale ayadoon waxa abaal gaar ah la loobi karin ayagana mudnaan gaar siinayna midowga dugsiyada gudoonkooda ayagoon kaalin aad u weyn ka qaatay sidoo kale wasaaradda waxbarashada nagala shaqeysay xaqiijinta iyo fududeynta ardayda inay diiwaan ku jiraan dhammaan cid walba nagala shaqeysay oo sidoo kale aan ayana muhiim ah yihiin laantooda in suurgali laheen xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ayaguna maanta maxay tahay qayb weyn kale hay'adaha soo suutagay oo koobkan horta ku suuragalay insha Allah waa sii joogteen doonaa kuwa kale kuwan ka sii badan waxay noo xigi doonaa koobka jaamacadaha waqtigoona hay'ad darteed waxaan rabnaa inaan koobkeena furno aad aad u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh